الله عليكم كلانتي وناكسن خيارتنا ملك استوى جوكتان كسر دوادا مغالكن وحن كوي جدا ناو وان كوفنا قين دونا كوحدا كوبدا عقتا أتلتيك مدريد يولي با كوحدا كوبدا عقتا اي برشلونة كلان كي حساب ناي كابنو كدعي كلان لبدا كوحد بي كوغو اميين هوريالكا ان لو هديو مغالا دا مدريد ان لا سيو كوحدا عدان كاي ملكي مدريد ان ليرا هدو مدريد كوب كن واكن غو امي او كبدي زبيا كدبنا كوغو ليسو واسيدا سي حالة دا لبدا كوحد كدي مركي أتلتيكو diiday inay ka guuleysto Barcelona halka Barca ay diidayduna inay dhaafto naadiga kubadda cagta Atletico Madrid hadii sidan horyaalka uu ku dhamaado isla markaana oo Barca markaas iyadu sidan ay ahaato oo naadiga Atletico sidan ay ahaato oo kooxda kubadda cagta ee iyadu Real Madrid ay ka adkaato Sevilla rasmiyan horyaalka waxaa la siin doonaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid sababtu way isweydiinaysaa Atletico iyadu isku dhibcabay noqon doonaan laakiin dib ugu noqo muwaajahada is araga labada kooxood midna wuxuu ku dhamaaday 3 dhibcood oo Madrid ay qaadatay midda kalena wuxuu ku dhamaaday min hal dhibic lagu kala tagay macnaa waxay tahay 4 dhibic baa laga qaatay Atletico halka Madrid iyadu laga qaatay kaliya hal dhibic oo ay hal dhibic barbaraha lagu siinaya ima Barcelona xitaa hadii ay soo barbareyso oo Real isku yimaadaan 6 dhibic baa laga qaatay waana sababta kooxda kubadda cagta Madrid loo leeyahay hadii labada kooxood ay u haray iyo kulanka Sevilla ay dhaafto rasmiyan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa la siin doonaa horyaalka aanu ku soo noqono kulankii kooxda kubadda cagta Barcelona iyo waliba sababaha keenay inay kufto halka Atletico fursadihii ay lumisayduna aan ka hadli doono Nian Oblak ayaa goosha ay ku soo xushay ninka la yiraahdo Simeone kooxdiisa Savage iyo waliba Filippi lagu daray Hermoso waa 3-1 marka 4-2 hadafkuna waxa uu yahay kooxka isagu inuu noqonayo laacib markaasi isagu burburiya laakiin ku noqonayo difaaca laacib 4-aad lagu daray xidiga Marcos Llorente isaguna qadka dhiman doona lagu daray xidiga xitaa Trippier waa darkii sidan isagu noqonayo hadaba naadiga kubadda cagta ee iyadu marka Atletico marka ay sidaas tahay mararka qaar waxay ku ciyaareysay 4-4-2 ima Barcelona sida caada ahayd waa 3-5 marka qaar inta badan waxay noqonaysay 3-4-2 qaybtii hore kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ku soo gashay PK Oscar Mingueza Clement Lenglet lagu daray ninkii kale ee taqaaneen ee Busquets oo isaguna dhaawacmay Frankie de Jong Deste lagu daray Pedri iyo Alba ima Messi iyo waliba ninkii kale ee ahaa Griezmann Barcelona qaybtii hore waxay ahayd mid liidatay kooxdu waxay ahayd mid mushkilad ay la kulantay isla markaana kubadu meel dheer ay gaarsiin weeday waxaad aragtay mararka qaar cadaadis kooxda kubadda cagta Atletico oo fursad u siinayeen kooxda kubadda cagta Barcelona kubadu inay bixiyaan si dhib la'aan iyagu markaa oo raaxo leh kubadu ugu raaxaystaan sababo dhowr ah ayaana jiray marka la eego kooxda kubadda cagta Atletico waxay xirtay gibi ahaanba halka laga galo goosha gudaha garoonka macnaha 5 xidigo difaaca ayaa darkaysa in gibi ahaanba ay u diideen naadiga kubadda cagta Barcelona kubadda inay markaasi ku baasa meelaha halista isla markaana iyagu ay marsiyaan iska daaxidii kubad jiitay isagu galo hal mar quraayna dhacday waana dhamaadkii daqiiqadii ugu horeeyay daqiiqadii markaa qaybtii hore ciyaarta fiiri naadiga kubadda cagta Atletico difaacaasi waxa uu siiyay kooxda kubadda cagta Barcelona inay nasiib u helaan ka dagaalamida garbaha taasoo markaa mushkilad keentay midda koowaad kooxda kubadda cagta Barcelona ma haysato weeriyahan sida markaasi garoonka xidig boxiska ku sugnaanaya sida weeriyahanada klasikiga ee Gajeru la yiraahdo iyo xidigaha sidaas la mid ah laakiin naadiga kubadda cagta ee Atletico waxay ka faa'iideystay fursado kale oo halis ah oo iyagu ay sameeyeen Atletico waxay ahayd mid Barca ka geysinin badnayd qaybtii hore mid ka weerar badnayd mid fursado markaas iyagu ay sameeyeen Atletico waxay ahayd qaybtii hore mid ay ka ficneyd naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa jiray ugu yaraan 5 badbaadin oo cajiib ah oo Mike Andre Ter Stegen isagu sameeyay cagsiga hal kubad oo markaa ninka Oblak isagu u badbaadiyay qaybtii isagu horeeyay naadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Barcelona qaybtii hore waxay ahayd difaaciyan dhinaca midigta mid aad uga liidatay waxaana ay ahayd xidigaha markaasi ee Atletico gaar ahaan xidiga cajiibka ee ka ciyaaraya dhinaca midigta yaani Carrasco isagu ahaa mid dhaqaaqaysa markaan dhibaato la'aan isagu waa uga faa'iideysanaya dhinaca midigta xidigaha ka ciyaaraya sababo dhowra Oscar Mingueza waa aragtay nooma difaaciyan inuu daciif ahaa maanta sidoo kale xidiga Suarez oo isaguna dhaqaaqaysa maanta aad u fiicnaa dhanka jira hantan aad u maanta isagu ahaa mid u orday waayo aad buu isugu mashquuliyey xidigaha PK iyo waliba markaasi Clement Lenglet dhexdooda xitaa Mike Andre Ter Stegen marba isku dhici gareeno war waxaa la yiri ma anaga haddana nagu keentay dhulka inaad seexatid oo aad nagu raadin sidrigi hore haa halkan baad wax ka cunaysaa markaas baa haddana kuu soo jeesanaysaa kacbaa la yiri meesha seexanne waxay ahayd marka dhacdadii isugu dhaceen labada dhinac naadiga kubadda cagta Barcelona waxaad aragteen qaybtii dambe markaa iyadu inay ahayd mid mushkilad ahayd gaar ahaan markii uu sii dhaacmay Busquets aad bay u dhibaatootay kooxdu waxaanu aragnay gibi ahaanba qadka dhexoo lagala wareegay Atletico oo kubadda wareejinaysa si qurux badan markaa weerartamaysa
ibti horaba hadii barshana everywhere ku dhameeyso iyada ayaa nasiib lahayd sababtoo ah anadiga kubada cagta atletico waxay sameyn kare lahayd ugu yaraan 3 ilaa 4 kubadood oo halis ah isla markaana ciyaartay ku go'aamin lahayd naadiga kubada cagta iyadu marka barshana waxa jirtay hal kubadood halis ah messi bartamaha garoonkinta uu ka soo jiitay kadib markii uu waayay xidig ku caawinaya weerarka soo dhaafay 3 ilaa 4 xidig si qurux badan u shuday hadii uu san ahaan lahayn oblagna rasmiyan waxay ahayd kubadaasi mid bedelaysa guud ahaan kubada marka qaybtii dambe naadiga kubada cagta barshana waxaanu aragnay in iyadu ahayd mid ka firfircoonayd ka degdegsiimo badnayd ka iyadu dadaal badnayd ka marka ismiidaamin badnayd marka la fiiriyo naadiga kubada cagta atletico marka 60 daqiiqo markii ay wax ku weysay atletico waxay doonatay in kubada dib ugu noqoto isla markaana difaaciyan kooxda kubada cagta atletico waxaanu aragnay marka inay isku dayeen inay nidaamsanaadaan markaana control attack ay ku ciyaaraan Krosko wuxuu ahaa mid dhibtoodii qaybtii dambe sababo Araujo soo gelintiisa waxa uu ahaa mid gibi ahaan baxnibay qatartii dhinacaas ka jirtay waxa uu isagu fursad siiyay Deste inuu isagu garabkaasi furo isla markaana Messi uu caawiyo laba xidigo weerara Messi dhaqdhaqaaqiisa Deste waxay siiyeen garabkaasi isagu inuu xuroobo alba waa doogeedeen kooxdu waxaan aragnay marka si fudud inay weerartamayso fursado dhowr ay abuurayaan in marka weerar halis iyagu ay sameeyaan gibi ahaanba kooxda kubadda cagta Atletico fursadihii lagu helay gaar ahaan laadkii xorta ee Messi waxa uu ahaa mid dhalan kara lahaa laakiin meen ka faa'iideysan ninka kuman la yiraahdo eeda loo jeedinay waxay tahay kulankan oo kale waxaad u baahan tahay xidig dhaqaaqaya in badan lugta ku haysanaya kubada mararka qaar ki wariyanada kubada lugta badan inta badan ku haysta waa la dhaceeyaa laakiin kulankan oo kale waa u baahan xidiga dambele in fursad la siiyo isla markaana 2 ilaa 3 isagu u dhaafo oo xal ku siiyo waayo daqiiqadii ugu dambeysay uu ciyaaray wuxuu ahaa mid ka degdegsiimo badnaa marka la eego dhammaan wariyanadii ku jiray marka laga tago Messi qaybtii dambe kooxda kubada cagta Barcelona gool lama isan dhalin laakiin kulanku wuxuu ahaa mid lagu raaxaysto daqiiqad kastaba kooxba wadnaha xanuunayay marbaad arkaysaa Madrid inuu wadnaha xanuunayo aan ula jeedo kuwa cadaanka ee casaanka ahayn sababtoo ah naadiga kubadda cagta Real Madrid maanta waxay ahaayeen natiijada kuwa ka doonayay ee bari-bari inay ku dhamaato gool iyo gool inay ku dhamaato si kastoo barbaro loo galo Madrid maanta way ku farxiyeen maanta sababtoo ah naadiga kubadda cagta Real Madrid waxay ogyihiin qiimaha kulankan ka soo baxa iyo saddexda dhibic ay ka qaataan Sevilla in ay ka dhigan tahay rasmiyan horyaalka in gacantooda ku jirayo haddii ay wada badiyaan farta laga saarayo haddii ay wada badin waayaan laga qaaday horyaalka oo cadaan aan la siinin isla markaana la siinayo kooxda kubadda cagta Atletico hadii mucjiso kale aysan dhicin waayo Barcelona horyaalka inay ku guuleysto hadda wixii ka dambeeya waxay u baahan tahay mucjiso macnaha sida kalmadu macna u leedahay Barcelona oo horyaalka ku guuleysatay sanadkan waxay u baahnaan doontaa mucjiso dhaaftay waayo kulamadu saddex baa ka hartay marka la eego waayo dhibcaha markaan ku sheego ma aha kuwa sahlan naadiga kubadda cagta Atletico waqtiga hadda aan kula hadlayo 77 dhibcood bay leedahay marka la eego naadiga kubadda cagta marka Barcelona waxay leedahay 75 dhibic macnaha kaalinta labaad bay ku jirtaa Barcelona maadaama farqi hal dhibic ah iyadoo ay dheeraanayso kooxda kubadda cagta iyadoo Real Madrid oo saddexaad ku jirta waan ogahay marka hadii Barcelona ay markaasi waa Barcelona ciyaartay kulan baa u haray Madrid hadii ay soo badiso waxay iman doontaa 70 iyo marka 7 dhibic macnaha isku dhibcaba Atletico iman doonaan Madrid waxay iman doontaa labaad waxa kuwaad ku jiri doonta marka naadiga marka Real Madrid Atletico waxay mari doontaa labaad muwaajahada iyo is arag ee labada kulan ee la ciyaar xilliyareedka ayaana markaasi lagu siin doonaa Madrid oo al malaki rasmiyan bay horyaal kula wareegi doontaa waa hadii Xavier soo dhaafo habeen dambe reer Barcelona hurdo idin ma taalo waa inaad wada daawataan Xavier Madrid horyaal hadaad rabtaan gacantiina buu ku jiraa fartan idin saaraya markaad ku dhamm ciyaartay soo dhamaato halkan baan idin kaga hambalyeynaya laydinku amaanaya laakiin waa inaadan fursado lumin haddii aad doonaysaan horyaal marka imaan naadiga kubadda cagta Manchester City iyo waliba Chelsea maxaa ka dhacay iyaduna tooxeel hadaad aragtido Guardiola la ciyaarayo Guardiola waa iska ku faaba natiijada waxa farta ka saaraya hadaad aragtid Chelsea oo koox la ciyaareysa waa way ha u fariisan in baadheen jilsi waa laga adkaanaya maxay yeelay ma garan kartid waqtiga gool lanayaan maantana comeback wad arkaysaa ninkii ahaa Pep Guardiola inta la qabtay ayaa qaybtii dambe meel la saaray kooxdiisii la cajiimay waliba xitaa laba gool laga dhaliyo goolkiisii laba loogu bedelay waad aragteen kadibna waxa la yiri nagu kala wada meesha waa lagu kala tagay kooxda kubadda cagta ee Chelsea absolute xitaa xidigeeda bedelka laguma aasaas baan leenahay maxay yeelay wixii aad aragteen nadiga kubadda cagta Blue Chelsea wadarta shuruudka 90 daqiiqo ay sameeyeen iyo waliba markaasi qaybtii hore qaybdan farqiga siduu ahaa ma rumaysan karaysid marka la eego 12 shuruud baa la soo gabagabeeyay ciyaartooda ilba laba gool ay ku heleen kuwana 16
hal waxaan ahayn iyagu waa ku wayeeno kooxda kubada cagta ee blues chelsea ayaa joojinaysa kooxda kubada cagta man city sidaasina waxay u hakinaysaa dabaal degida horyaalka sidaas ayay maanta ugu dabaal degi lahayd kooxda kubada cagta ee man city hadii ay guuleysan lahayd sidaasina waxaan dhinayn hambalyo naadiga city champions city ayaanu dhihi lahayn laakiin dhammaan wararkaas waa waxba kama jiraan waxaan ku sheegay waxay ahaayeen waa riyo city ay ku riyoonaysay laakiin laga dhigay maalin cad ama halbacaad lagu lisay dadaalkoodii waxaa laga dhigay mid aan waxba ka jirin mid markaa iska soo dhamaaday mid aan soconaynin marka la eego kooxda kubadda cagta ee blues chelsea oo labada qayb ee ciyaarta 90 daqiiqo si weyn ugu kala duwanayd haddii noqon lahayd qaybtii hore iyo qaybtii dambe farqi weyn ayaa u dhexeeyay marka la eego weliba xitaa tookheel wiilashiisu shaqo adag ayay qabteen waan ka hadli doonaa qaladaadkii ka dhacay city iyo weliba agwaro siduu sabab ugu ahaa guuldarada soo gaartay kooxdiisa laakiin qiimaha kooxda kubadda cagta ee blues chelsea ma yaraynayso taa shaqada adag ee qabteen wiilasheedu xakiim bulusij kante absolutely wiilal cajiib ayay haystaan haddaba koobkaaga soo qaado aanu falanqayno kadibna waxaan u eegi doonaa championiska bundesligaha naadiga kubadda cagta bayern munich dabcan thomas tuchel iyo weliba ninkii pep guardiola waxay dooneen in ciyaar fake ay noo ciyaaraan macnaha ciyaar koobi ah inay noo ciyaaraan marka la eego oo aan ahaynta champions leaga mid kastaba hubkiisa daruuriga waa keedsaday marka la eego waayo fiiri jelsea markaa digtid isbedella bay samaynaysaa si la mid a jelsea xidigo dhowr bay keedsisay tiago silva baa ka mid ayo kuwa kale isbel kuweta christensen iyo weliba rudiger baa gadaal lasoo siiyey ku darso ris james bailey gilmore macnaha georgina ayaa markaa qaybtii hore la nasiiyey kante marco alonso waad ujeedeen bin chilwell kayd baa la dhigay marka qaar ninkan baa ciyaara xakiim ayaa la keenay isla markaana kai iyo rag kale ayaa kaydka la geliyey sidoo kale ninka la yidhaahdo blusig iyo wliba venner ayaa afka horeer markaa lagu tuurtay imaa kooxda kubadda cagta ee iyadu siti wax badan markaasi shaxda kuma kala duwanayn marka la isbabar dhigay labada kooxood 3-4-2 ayay iyagu ahaayeen laborta iyo weliba dias iyo ake ayaa ciyaaraya gadaal rodri wuxuu ahaa xidigii isku xiraya burburinta iyo weliba markaasi xidigaha qadka dhexe weerarka iyo weliba xidigaha difaaca marka uu difaacanayana isagu caawinaya xidigaha saaxiibadiisa dambe sterling lacib qad dhexe ah isla markaana ku helinaya rodri iyo varan torres ma ahayn garbo ma ahayn weerar maanta marka la eego macnaha saddexda qadka dhexe waa varan waa xidiga marka waa varan torres iyo weliba wiilkii kale ee sterling iyo weliba rodri imaa benjamin mandy iyo weliba ninkii kale cancelo ka wingris ka garbo weerarka in badan iyagu ay ka shaqeynayaan xidiga markaasi agwero iyo weliba ninkii kale jesus ahaa saas bay ku ciyaaraysay qaybtii hore kooxda kubadda cagta city waxay ahayd mid iyadu cadaadinaysa islamarkaa nocma 7-8 daqiiqo ugu horreeyay waxaad dareemaysaa kooxda kubadda cagta iyadu manchester city weliba chelsea kulankoodu in koox kastaba markaas ay baqayso koox kastaba in difaaca diradda ay saarayso koox kastaba inaysan doonin ismidaamin ciyaarta ay furto gool fara badan la dhaliyo in koox kastaba iyadu ay wax badan u halisa iyagu sameynayn ayaanu ka garanay marka aan ka hadlayno labada kooxood shaqadii ay qabteen laakiin markaan eegno kooxda kubadda cagta ee manchester city waxay iyadu lahayd fursado dhowra si la mid a kooxda kubadda cagta chelsea markii ciyaarta la furay kadib waxay mid goolkii ugu horreeyay kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa chelsea iyadu laga dhaliyey oo raxiim sterling isagu dhaliyey kubad markaas iyadu ahayd contratag laysu dhufsaday waxaa ka dambeeyay markii isku daday chelsea inay cadaadis ay saarto city bal ay usoo baxaan garoonka kooxda kubadda cagta ee chelsea waxaad aragtay garoonka city waxaad aragteen kubad markaa difaacyada gadaashooda lasoo dhigay maadaama xidigihii garbaha ay ahaayeen gaar ahaan ris james iyo alonso in badan cadaadiska ay saareen ee weerarka soo aadeen ayaa laga faa'iiday Christensen wuxuu isku dayay kubaddaas inuu ilaaliyo laakiin si qurux badan ayaa markaasi loo qaaday qaarkiin baa ku dooday foul ayay ahayd waa sidaasi laakiin garsoorka gaar ahaan taylor ma uusan dhigin waa laga socday waayo premier leaga fowlada sidaasi a lama xisaabiyo waa sax isagu qalad markaasi inuu lahaa Christensen laakiin haddana waa laga sii socday ninkii jesus ahaa isagu waa uu baasay ma shuudin markaasi waa waxaa xidigii markaasi sterling baa dhamaystiray laakiin ninkii agwaara intuu la wareegsanayo ninkii orday baa yimid lugta wuu ku dhuftay waa dhamaystiray marka goolkaasi kadib kooxda kubadda cagta ee iyadu chelsea waxay gashay xaalad aan qurux badnayn daqiiqada yar kadib waxay heleen kooxda kubadda cagta ee city rigoore kale rigooradaasi waa halkii ay ka bedelaanta ciyaarta wax walbuu isbedelay marka la eego baneenka ayuu isku dayay ninkii ahaa marka agwaro inuu u tuuro laakiin waa laga diiday mendy waa uu go'ay markii uu isku sii socday ayaad arkaysa haddan inuu soo noqday isla markaana isagu hal gacan baa lagu joojiyey waxay keentay markaasi kubadda in qalbiga uu ka jabo pep guardiola in isagu markaa jawaab celin bixinaya aad arkaysid markaa isagu aan jeclaysan qaabka uu tuuray macnaha fududaysi macnaha iska yeelyeel uu erya sidaasi ayaad u isticmaali karaysaa ninkii agweeraha intaa wixii ka dambeeyay kooxda kubadda cagta manchester city waxaanu aragnay qaybtii hore isku dayay inay lahayd si chelsea nocmaa qaybtii hore markaa daqiiqadaha waa laga ficnaa maadaama laga dhaliyey nadiga kubadda cagta ee man city marka la eego qaybtii dambe iyo weliba qaybtii hore farqi baa u dhexeeyo
marka aad eegtay kooxda kubada cagta ee Chelsea qaybti dambe waxay ku soo gashay inay ahayd mid ka ficnayd nadiga kubada cagta City sababtoo ah waxay ahayd City waxay iyadu isku dayday in kubada la wadaagto waana waxay ay awood u yeeshay continuous dad boqolkiiba ay ku guuleysatay qaybti dambe markaan ka hadlayno Tuchel wiilashiisu in kubada ay qaataan in nadiga kubada cagta ee City iyagu ay cadaadiyaan qadka dhexe kooxda kubada cagta ee Chelsea marka wuxuu awooday in kubada uu soo celiyo cadaadiyo isla markaana fursado dhowr u abuuro waxa aragtay marka goolkii kubada isagu Hakim isagu u dhalinayay waxay ahayd kubad tamaha garoonka markaas isagu ha laga soo gooyay isla markaana xidiga Rodri uu isku dayay inuu isagu soo bixiyo kubada isla markaana socdo cadaadiskii la saaray kooxda kubada cagta Chelsea City ayaa keenay marka in kubada laga qaado xidiga qadka dhexe ee Rodri kadibna markaas qurux badan loo dhameystay la isku dhufso Hakim ayaa dhameystiray waliba Hakim qaybtiisa hore ajib waa Pulisic mar rumaysan karis xidiga qiimeyntiisu qadka dhexe ayuu imanaya kubada ayuu qaadanaya wuxuu arkayaa xidiga marka furan ay isagu geeyay dhamaan waxyaabahaas waxay nasiyeen kooxda kubada cagta Blues Chelsea oo dhameystay raajibina noorgno deeqadii ugu dambeeyay gool baa laga dhaliyay kuwana gool bay dhaliyeen laakiin offside ka ayaa aad ugu badnaa waxaan aragnay marka kooxda kubada cagta City oo fursado dhowr ah lagu helay marka leego gaar ahaan Christensen badalkiisa lagu sameeyay Nuuma waa dhaawacmay City waa waxa markaasi waa Chelsea waa waxa ugu fiican waxa markaasi aan qurux badnayn laakiin kulanka Nuuma ma ahayn mid fiican marka leego laakiin xilareedka inta uu yimid Tuchel wuxuu ka mid yahay ku ugu miimsan nadiga kubada cagta City ayaa sidaas lagu joojiyay deeqadii ugu dambeeyay Alonso ayaa ka dhaliyay kubad kale oo cajiib ah isla markaana arkaysid qaabka marka Venner isagu u keenay waliba xitaa markaasi uu dhaliyay xidiga cajiibka Marcos Alonso intaa wixii ka dambeeyay gabi ahaanba City qalbiga ayaa laga dilay macnaha kulankan muhiim buu ahaa Chelsea sidaas bay kaalin saddexaad ugu wareegaysaa isla markaana waxay ka saramaraysaa kooxda kubada cagta Leicester City oo hadda masiirkeeda ku jirta iyadu marka gacantada ay ku haysataa kaalinta afraad bay ku jirtaa macnaha United inaad la ciyaartid Chelsea ay ku sugayso inaad marka ku horkuftid kulamadii ugu dambeeyay aad aragtay Newcastle waxayna siinaysaa Leicester in Jimenezig aysan sugayno Chelsea aniga sida aan qabo Leicester inay u soo baxday Jimenezig waxa kaga dhow West Ham marka la eego oo Tottenham baa kaga dhow Liverpool laba kulan baa u harsan Liverpool marra kama bixino ma dhigi karees waa ka baxday marka Hambalyo kooxda kubada cagta ayaydu marka Chelsea gol muhiim bay gaartay Hambalyo kooxda kubada cagta Bayern Munich oo iyadu ku guuleystay Horyaalka hat-trick buu dhaliyay ninkii Robert Lewandowski ah cajiib buu ahaa wiilkaas ma rumaysan karees sidoo marka kulan kastaba isagu uga soo muuqanay Bayern way ku guuleystay marka Champions League aan leenahay Horyaalka wadankaasi markii 9aad baa lagu leeyahay nadiga kubada cagta ee Blues Chelsea iyaduna marka waa joojinaysa dabaaldeg ma jiraa waa lagama dabaaldegayo magaalada Manchester. Salaamu alaykum.